isimo ka soo jeeda gobolka Sool ayaa waxa ay shaaciyeen xildhibaanada uga qayb gali doona beeshooda aqalka hoose ee baarlamaanka ee dawladda federaalka Soomaaliya sida warbixinta warkaan ugu haya wariye Jaamac Dabraani maanta halkan oo ah hotelka ee Tawfiiq ee magaalada Garoowe ayay beelaha degaa ee gobolka Sool iyo Cayn ee Bahanugaaleed waxa ay kadib muddo bil ka badan oo ay shirayeen ugu dambeyntii maanta halka kulan ay ku yeesheen ay kaga dhawaaqeen in beelaha ay ka soo bixi doonaan xubnaha saddexda ah ee baarlamaanka ay ku leeyihiin beelaha Bahanugaaleed waa baarlamaanka hoose ee dalka kulanka waxa shir gudoominayay oo ku dhawaaqeen go'aanka wakiil uga Saleeban Ciise garaad Saleeban Buraale ugaas Faarax Haaji Maxamuud Guray iyo wakiil garaad Jaamac Cabdiraxmaan Buraale shirkan aynu maanta isugu nimi wuxuu daba joogaa shirkeenii ugu dambeeyay ee ahaa October 3deedii shirki ugu dambeeyay ee ahaa October 3deedii ee beelaha Bahanugaaleed inta joogay waxay ahaayeen 7 reer markii aanu dhaxdhignay xubnihii Bahanugaaleed ee saddexda ahaa ee aanu niri ka soo taliya waxay go'aan ku gaareen beelahaas oo 7 reer inay isimadu ay wax qaybi u qaybiyaan hadda 2 reer oo kalena waa ku jiraan markaa ayuu waxa kaba maqnaadeen isimadu wada tashi badan bay sameeyeen ilaa October 3 iyo ilaa maanta waad ogtihiin inta u dhaxaysa la tashi badan bay sameeyeen 4 isin baa fadhiday la tashi badan bay sameeyeen waqtiga waxa weeye waqti badan bay maaratay ay wada tashanayeen go'aankii ay soo saareen baanu doonaynaa inaannu halka ka sheegno waxaanu soo saarnay go'aankan go'aankiina waan sheegina waxaanu isla garanay markaanu wada tashi badan sameynay saddexda beelood oo aanu siinay saddexdii xubnood waxa weeye beesha Cabdi Garaad beesha Yaxye iyo beesha Xasan Nugaas go'aanka waxaanu ogeysiinaynaa dowladda Puntland waxaanu ogeysiinaynaa waxaanu ogeysiinaynaa guddiga doorashada ee Puntland iyo guddiga doorashada ee federaalka waxaanu ogeysiinaynaa beesha dhulba hanti baan ogeysiinina sida ugu asku u sheegay 9 xubnood baa ku sugan maanta Garoowe oo 9 kubo wax doonayaan wixina 3 kursi bay noqdeen 2 beelood sida la idin sheegay waa ilaadeen anagu waa ku fadhinaayo ka kacimayno waana ku maqan yihiin wax qaybna waa diideen waana noo iman waayeen waxaanana lama qaybsan yelkeeda qaybta waa ku jiraan saddexda beelooda la siiyay waa saddexda ugaas ku sheegay sababo badan awgeed la iskama siin sababo badan awgeed la tashi badan dabadeed daraasad badan dabadeed waqti badan oo lagu lumiyay 12 casho ayaa go'aankan laga sugayay anigu waxaan ahay ninkii hadda ka riwan raggii waaweynaayo hore ee shaqada tan Bahanugaaleed 18 sano aan u shaqeynay sida dhaqanka uu aanu ku dhaqmanay ee aanu odayaashii hore ka soo gaarnay ee aan anagu ku shaqeyn jiray waxa weeye haddaan boob jirin wax la boobaynin waxay ahayd in qoloba marku fadhiisato xeerka iyaga sida ahaa arrinka iyagu sidaa weeye way sidaa loo ogaado ninkii hadda maqan ee diiday kursiga ee noo iman waayey ama shirka noogu iman waayey waa mahadsan yahay waxba waa nala leeyahay beesha gobolka Sool ka soo jeeda ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku leh 8 xubnood waxaana maanta halkan lagu go'aabiyay 3 kamid ah beelaha ay ka soo bixi doonaan waxa arintan ay qayb ka tahay beelaha Soomaaliyeed oo haatan ku jira qaybsiga iyo magacaabista beelaha ku tartamaya xildhibaanada aqalka hoose doorashada Soomaaliya ayaa si weyn loo isugu diyaarinayaa waxaana ilaa iyo haatan socda shirar kala duwan oo beelaha kala duwan ee Soomaaliyeed ay leeyihiin kuwaasi oo la xiriira magacaabista iyo carbaabida beelaha iyo shakhsiyaadka tartamaya waa Jaamac Dabraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV Garoowe